waa Faisal wax ka soo yeereba. Anu waxaan u arkaa Faisal nin siyaasadda kagsinaysta. Waxaan gaalada oo yidhaahdaan waa political prostitute, qof aan istaan lahayn, qofkaan ummad hogaamin karin, qof aan dhaqan lahayn, qofkaan damiir ku jirin ayaan anigu Faisal u arkaa. Hadbana waxaan u arkaa uu nin maalinba ku xisaabtamaa halkii wax ka helay iyo uurkiisa iyo naftiisa wuxuu meesha wax ka heli lahaa. Shalay waad ogeydeen waxbuu ku hadlayay, maanta waad ogeydeen waxbuu ku helayay. Hadduu inuu damiir Faisal leeyahay wuxuu odhan lahaa ummaddan muu hor joog, sidan waxna muu sheegeen. Saddex jeer buu ummadda isku soo soo taago, saddexdiba ummaddaa ku tidhi uf kuma doonayno. Xataa wax kale iska daayay Faisal doorashadii ugu dambeysay codadkii xumo baa ka badnaaday codadkii dadku siiyeen. Horta qofku inuu halkaa meeqaam ku leeyahay isku qiyaasaa wanaagsanayd. Laakiin Faisal dee nin afkiisu shaandhe leeyahay maaho, waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa. Dagaal sokeeyeen ridayaa, dad baa dagaal sokeeye riday. Waa haddii dee wax laysiin waayo ummaddan ku qaylinaya weyaan Faisal weyaan, haddii wax laysiin waayo. Laakiin dowladdan hadda jirtee timid Faisal ow tii maaha wax bixinaysay, ama qayli ama ha qaylinin. Tii wax bixinaysay dadka wax siinaysay maaha, muusana noocaa maaha, madaxweynaha la doorto umaba u dhalan, ha ku habsaami maan leehay. Dagaal sokeeyuu ridayo kanuu ridaynaa dee malaha taariikhdaadana dib u ogeyne. Adigu miyaanad ahayn kii ummadda dalka u basaasayay, afweyne uga basaasayay? Miyaanad kii noocaa ee u dhashay ahayn? Miyaad maanta dad wax ka sheegi kartaa? Adigi Muuse miyaa meel la wadadigi karaa? Haddaad inuu damiir leedahay inaad adigu naftaada xisaabisahay. Laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaashaandhe yahay wax walba soo dhaafayaan, waa sidaa Faisal oo kale. Tii uunbaa kolba inagu soo baxaysa ay ciyaalku lahaayeen ugu heesayeen waa Faisalo, waa Faaruqa, waa Fidil Kartoon, waa ninkaa Faaruqa dee bulaacadda afkiisu wax walba ka soo baxaya ma Faisal taasa. Wallaahi waxaan isku qorsanay ma jiree Faisal dee wax u jawaabu waayo dalka in laga qabtuu baahan yahay Faisal. Beri hore in biqilka lagu gooyahay Faisal, beri horeba in biqilka lagu gooyahay dee wuxuu noqday dee nin dadka dee bura kaa baxday buu dalka noqday, buu noqday nin mar koonfur buu hadlayaa oo qaranimadu kasoo horjeedaa, mar dilaal buu ku jiraa, mar istaan male. Faisal waa nin dalka dabura ka baxday buu ku noqday Faisal. Marka in loo jawaabo xaq buu waa Faisal wax ka soo yeereba. Anu waxaan u arkaa Faisal nin siyaasadda kagsinaysta. Waxaan gaalada oo yidhaahdaan waa political prostitute, qof aan istaan lahayn, qofkaan ummad hogaamin karin, qofaan dhaqan lahayn, qofkaan damiir ku jirin ayaan anigu Faisal u arkaa. Hadbana waxaan u arkaa uu nin maalinba ku xisaabtamaa halkii wax ka helay iyo uurkiisa iyo naftiisa wuxuu meesha wax ka heli lahaa. Shalay waad ogeydeen waxbuu ku hadlayay, maanta waad ogeydeen waxbuu ku helayay. Hadduu inuu damiir Faisal leeyahay wuxuu odhan lahaa ummaddan muu hor joog, sidan waxna muu sheegeen. Saddex jeer buu ummadda isku soo soo taago, saddexdiba ummaddaa ku tidhi uf kuma doonayno. Xataa wax kale iska daayay Faisal doorashadii ugu dambeysay codadkii xumo baa ka badnaaday codadkii dadku siiyeen. Horta qofku inuu halkaa meeqaam ku leeyahay isku qiyaasaa wanaagsanayd. Laakiin Faisal dee nin afkiisu shaandhe leeyahay maaho, waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa. Dagaal sokeeyeen ridayaa, dad baa dagaal sokeeye riday. Waa haddii dee wax laysiin waayo ummaddan ku qaylinaya weyaan Faisal weyaan, haddii wax laysiin waayo. Laakiin dowladdan hadda jirtee timid Faisal ow tii maaha wax bixinaysay, ama qayli ama ha qaylinin. Tii wax bixinaysay dadka wax siinaysay maaha, muusana noocaa maaha, madaxweynaha la doorto umaba u dhalan, ha ku habsaami maan leehay. Dagaal sokeeyuu ridayo kanuu ridaynaa dee malaha taariikhdaadana dib u ogeyne. Adigu miyaanad ahayn kii ummadda dalka u basaasayay, afweyne uga basaasayay? Miyaanad kii noocaa ee u dhashay ahayn? Miyaad maanta dad wax ka sheegi kartaa? Adigi Muuse miyaa meel la wadadigi karaa? Haddaad inuu damiir leedahay inaad adigu naftaada xisaabisahay. Laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaashaandhe yahay wax walba soo dhaafayaan, waa sidaa Faisal oo kale. Tii uunbaa kolba inagu soo baxaysa ay ciyaalku lahaayeen ugu heesayeen waa Faisal oo waa Faaruqa, waa Fidil Kartoon, waa ninkaa Faaruqa
ده بلعدة أفكي سوى حلبك صباح يا فيصل تاسا والله يوحى نسكو قرص أنا ما تشري فيصل ده وحوش وابوه يضل كين لقى قبتو بها يا فيصل بري هورا إن بقل كلاقو قوية هاد فيصل بري هورا با إن بقل كلاقو قوية هيدا وحو نغضي دانين تتك ده مركب حدا يضل كين نغضي بونغضي نين مر ومر كونفر بو هاد ليا أقرني ما دوك سهر شيدا مر دلال بو كتشرا مر استان ماله فيصل وان يضل كده مركب حدا بكون نغضي فيصل مر كاين لو تشوابه حق بو وفيصل وح كسو يريبا أنا أرى فيصل نين سياسة كيكسينا يسته وحن قالا دو يدا هذا هو political prostitute قفان استان الهين قفكان ومدهو قامين كرين قفان لقان الهين قفكان دمير كوچرين أيانا نوك فيصل واركا هاد بنا وحن أركا ونين مالين با ku xisaabtama halkii wax ka helay uurkiisa iyo naftiisa wuxuu meesha wax ka helay shalay waad ogeydeen waxbu ku hadlayay maanta waad ogeydeen waxbu ku helay haduu inuu damir faysar leeyahay wuxuu oran lahaa umadan mu hor joogsidan waxna uu mu sheegay saddex jeer buu umada isku soo soo taago saddexdiba umada ku tiri uuf kuma doonayno xataa wax kale iska daayay faysal doorashadii ugu dambeysay codadkii xuma baa ka badnaaday codadkii dadku siiyeen horta qofku inuu halkaa meeqaam ku leeyahay isku qiyaasaa wanaagsanayd laakiin faysal dee nin afkiisu shaande leeyahay maaho waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa dagaal sokeeyaan ridaya dad baa dagaal sokeeye riday waa haddii dee wax laysiin waayo ummaddan ku qaylinaya weyaan faysal weyaan haddii wax laysiin waayo laakiin dowladdan hadda jirtee timid faysal ow tii maaha wax bixinaysay أما قايل يا مها قايلين تي وح بحين السيدات كوح سين السي ماها مو صنع نوع عام مها مدحونها لدرتو ما بودا لن هكوها بسامي ما ليه تقال سكيو هدي يكنو هدينا دي مالها التاريخ ده ده دي بيوغيني أدقو ميانا ده هين كي أمد دل كو بساسي أفينا وكو بساسي ميانا ده كي نوع عاي ورد الشاي هين مياد ما انت تدوح كشي كرتا دي موسى ميا ميلا يوضري كرا haddaad inuu damir leedahay inaad adigu naftaada xisaabisahay laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaashaandha yahay wax walba soo dhaafayaan waa sidaa faysalo karow tii unbaa kolba inagu soo baxaysa ay ciyaalku lahaayeen ugu heesayeen waa faysalo waa faaruqa waa fidil kartoon waa ninkaa faaruqa ee dee bulacadda afkiisu wax walba kasoo baxaya ma faysal taasa wallaahi waxaan isku qorsana ma jiree faysal dee wuxuu jawaabu waayo dalka in laga qabtuu baahan faysal beri hore in biqilka lagu gooyahay faysal beri horeba in biqilka lagu gooyahay de wuxuu noqday de nin dadka de buraka baxday buu dalka noqday buu noqday nin mar waa mar koonfur buu hadlayaa oo qaranimadu ka soo horjeeda mar dilaal buu ku jiraa mar istaan male faysal waa nin dalka de buraka baxday buu ku noqday faysal marka in loo jawaabo xaq buu waa faysal wax ka soo yeereba anuu waxaan u arkaa faysal nin siyaasadda ka sinaysta waxaan gaalada oo yidhaahdaan waa political prostitute qofaan istaan lahayn qofkaan umad hogaamin karin qofaan dhaqan lahayn qofkaan damiir ku jirin ayaan anigu faysal u arkaa hadbana waxaan u arkaa uu nin maalinba ku xisaabtama halkii wax ka helay iyo uurkiisa iyo naftiisa wuxuu meesha wax ka heli lahaa shalay waad ogeydeen waxbu ku hadlayay maanta waad ogeydeen waxbu ku helayay hadduu inuu damiir faysal leeyahay wuxuu odhan lahaa ummadan mu hor joogsidan waxna uu mu sheegay saddex jeer buu ummada isku soo soo taago saddexdiba ummada ku tiri uuf kuma doonayno xataa wax kale iska daayay faysal doorashadii ugu dambeysay codadkii xuma baa ka badnaaday codadkii dadku siiyeen horta qofku inuu halkaa meeqaam ku leeyahay isku qiyaasaa wanaagsanayd laakiin faysal dee nin afkiisu shaande leeyahay maaho waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa dagaal sokeeyaan ridaya dad baa dagaal sokeeye riday waa haddii dee wax laysiin waayo ummaddan ku qaylinaya weyaan faysal weyaan haddii wax laysiin waayo laakiin dowladdan hadda jirtee timid faysal ow tii maaha wax bixinaysay ama qaylaya maha qaylinin tii wax bixinaysay dadka wax siinaysay maaha muu sano nooca maaha madaxweynaha la doorto uma buu dhalan ha ku habsaami maan leh dagaal sokeeyuu ridayo kanuu ridaynaa dimalaha taariikhda adana dib u ogeynay
adigu miyaanad ahayn kii ummadda dalka u basaasayay afweyne uga basaasayay miyaanad kii nooca u dhashay ahayn miyaad maanta dad wax ka sheegi kartaa adigii muuse miyaa meel lay wada dhigi karaa haddaad inuu damiir leedahay inaad adigu naftaada xisaabisahay laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaashaandha yahay wax walba soo dhaafayaan waa sidaa faysalo karo tii uunbaa kolba inagu soo baxaysa ay ciyaalku lahaayeen ugu heesayeen waa faysalo waa faaruqa waa fidil kartoon waa ninkaa faaruqaa dee bilaacadda afkiisu wax walba ka soo baxaya ma faysal taasa wallaahi waxaan isku qorsana ma jira faysal dee wax u jawaabu waayo dalka in laga qabtuu baahan yahay faysal beri hore in biqilka lagu gooyahayd faysal beri horeba in biqilka lagu gooyahayde wuxuu noqday dee nin dadka dee buro kaa baxday buu dalka noqday buu noqday nin mar koonfur buu hadlayaa oo qaranimadu kasoo horjeedaa mar dilaal buu ku jiraa mar istaan male faysal waa nin dalka dee buro ka baxday buu ku noqday faysal marka in loo jawaabo xaq buu